جريدة سوماليدي يكون ولدلك سعودي أريبيا وآلا بسوين ولا سعطا هاد بحالة دا أمرا يودلك سوماليا أياها تنسموك له وصوده ويهي مقعبستاد قولا عصب اي وزير دا سوماليا وصوده سي رئيس وزراء سوماليا مدن محمد حسين روبلي هاد بجالية داني أيا ورقتا ان قولا عصب اي وزير دا سوماليا بيسوك ايان خولة مهمة يدو حقيقة هدف كاسر اللوبة هنيا إلا لي ماذو كارتي فيجنان iyo dareenku saleysan in mas'uuliyadasi loogu dhiibay magaca umada Soomaaliyeed howlqabadkooduna noqdo mid ka tarjumaa sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa horumarinta maslaxada shacabka iyo qaranka Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyntii waxay dadkaasi u rajeeyeen in uu eebo u fududeeyo howlahooda iyagoo isla markaana ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inuu soo dedejiyo ansixidda mar haddii dalka oo ay ku soo fool leeyihiin doorashooyinka baarlamaanka ee xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Haddaba dadkaasi oo ay la kulantay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waa Ismaaciil Haaji Maxamuud Ismaaciil Stella, waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku nool dalka Boqortooyo Sacuud Carabiya, gaar ahaan Jidda. Halkan waxaa u soo fadhiistay caawa oo inaan ugu hambalyeyn rabaa xukuumadda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya oo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Waxaa la hambalyo soo dhawaada Ilaahay aniga dhigo kuwii dalka iyo dadka iyo diinta si daacad ugu adeego. Haddaa ahay jaaliyadda dhalinyarada ku nool dalka Boqortooyo Sacuud Carabiya, waxaan leenahay dowladda waan soo dhoweyneynaa insha allahu, waxaan rajeynaysaa u soo dhoweynina inay golaha xildhibaanada Soomaaliya ayagana u ansixi doonaan xukuumadda la soo dhisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub soo magacaabo ku faraxsanahay, waxaana leh hambalyo hambalyo. Anigoo magacayga la dhahay Zamzam Nuur Maxamuud oo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, waxaan u hambalyeynaa ra-iisul wasaaraha cusub wasiirada oo noo soo magacaabay, waxaan leeyahay hambalyo. Waan isoo dhaweyneynaa aad iyo aad waddanka wax u tara. Hambalyo hambalyo. Ali Shaame Cilmi Cali Kuus, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.